Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakat. En wadi salaami dhamaan akhyaartan ku bahawnay bartan YouTube kan ku leenahay abtidoon lecture. En qof kastaba kulli waxaan filayaa oo daawanaya videogan inuu alxamdulillah caafimaad qabo, kulli wax ku qaraysan caafimaadka. Shay kastii waxa ka horreeya isaga oo dad mar caafimaad isaga wax kasta wad karaysaa. Alxamdulillah. Isku soo noqosho kale mar kale oo isku soo noqosho kale iyo mar kale oo qurux badan. Insha Allah waxaa si qurux badan nooga soo dhamaaday chapterkeeni aad uga idiinay autonomic nervous system physiology. Kolay koro mataqaanaa chapterkaas oo chapter aad iyo aad muhiimsan, waxaan rajeynayaa in qof kasta ayba uu ku ceeshan doono fiidiyoyadiisa sidoo kolay ugu aqli galsan as possible. Insha Allah waxaynu maanta bilaabi doonaa chapter kale oo loo yaqaano digestive system, physiology of digestive system, dadkuna badanaa u yaqaanaan gastrointestinal system. Intan kulley waxay noqonaysaa markaas outlinekeena noqonaysaa insha Allah. Waa objectives waxyaabaha laga doonayo ugu horeyn, de inaan kulley casharka wada fahno, wixii su-aalo isweydiino on concept kasta meesha ku jirna waa concept muhiim ah sababtoo ah soo koobanaya concept kastana meesha ku jira qofku inuu fahmo. Introduction baa jira isagu, function iyo structure ka macnaa mataqaanaa structure ahaan iyo function ahaan, digestion-ka is leegi doonaa, histology-ga is leegi doonaa, elementary canal-ka, electrical activity-ga is leegi doonaa, waxyaa electrical impulses ka shaqeeya isagu dhaqaaqaysa isagu kula soconaysa iyo waxyaaba maamulaya anigi doonaa, regulationiska waxyaabaha maamulaya anigi doonaa, receptoriska anigi doonaa, reflexka jee reflexka anigi doonaa, broadcast supply gare anigi doonaa, digestion-ka functional types of movement, habka ay wax u dhaqaaqaan cuntada baan anigi doonaa markaynu cunno ilaa markaynu sii deyno, cuntadaas marka la cunaan marka afka la geliyo anigi doonaa, waxyaabaha secretory functionka waxyaabaha GI-ga waxyaabaha lagu secretion karo enzymes iyo had iyo mataqaan hormonation tafaan noqotay baan anigi doonaa, cuntada saa loo digestka saa loo buriya anigi doonaa, saa loo absorption gareeya saa loo soo nuuga anigi doonaa, sida loo xaaqayn anigi doonaa, saa loo saaro macnaha looga saaro mataqaanaa saxariya wax kale looga dhigo, iyo pathophysiological case kanniga population kama waxyaabaha la xiriira baynu eegi doonaa, pathological ahaantiis xanuun ahaantiis iyo xanuunada ku dhacay jeegi doonaa. Way intan waa introduction waa gastrointestinal system-ku badanaa activity-kan uu fuliyaa. Kow waa ingestion-ka cuntada ku sameysa hod liqdo. Kulley dee isku akhrin mayno food cuntada liqitaan saa kulli soo dhamayna concept-ka inu insha Allah bal isku day doonaa inuu ka qaadano. Ingestion badanaa cuntada ku sameysa waa afka ku ridaysa waa liqaysa. Badanaa cuntada markaad food intake markaad cuntada aad liqdeed mataqaanaa afka geliso waxyaaba maamulaha jira la yiraahdo mataqaanaa satellite center ku yaala hypothalamus-ka jidhiidha hypothalamus-ka. Markaa center-kaas isagu maamula cuntada markaad afka ku rito. Way inta maxaa ku yiga inaad cuntada buriso dee markaad buriso by mechanical digestion aad ku sameyso ee ugu gargaaraya badanaa mataqaanaa uu fulinayo functionkaas ama shaqada performance-ga u qaabilsan yahay teeth-ku ama ilkuhu. Waxaa ku xigay inaad wixii cuntay aad liqdo ama dejiso masalan soomaali qaxno ama digaltation waa inay cuntadii mataqaan markaa ka dhaqaaqdo meeshii afka ilaa ay tigto caloosha. Way maxaa ku xigaya intaas in lagu sii daayo chemical digestion in lagu sameeyo meesha macnaa la burburiyo by chemical ahaan iyadoo lasoo sii deynayo enzymes electrolytes hydrochloric acid waa mataqaan marka waxay noqonaya acid sodium bicarbonate in meeshii mucus lagu sii daayo sodium bicarbonate badanaa waxay ka caawisaa iyadu waa neutralized. Way haday cuntada acidic tahay ama waxay baraxdaa badanaa mataqaanaa hydrochloric acid-a mucus-kii baa jira isaguna lagu sii deynayo fluid-kii hormones baa iyaguna soo kala jira inta lagu sii daayo. Way in cuntadii weytana absorption laga soo nuuga lagu leeyahy wixii nutrient-iga iyo water biyihii iyo electrolyte-ki iyo lagu daro bolarka elimination baa isaguna jiro marka intaa lagu sameeyo la soo shagarayo la nuugo wixii dee mataqaanaa waxaa lagu daraya saxarada lagu daraya markaa mataqaanaa wixii kale soo hara. Way structure ahaanta uu ku kooban yahay intanuu ku kooban yahay mataqaanaa gastrointestinal system-ku organadu ku kooban yahay afkii pharynx-ki badanaa dadku waxay isku khaldaan pharynx iyo esophagus iyo larynx. Way haddaynu kala tirnaano bal pharynx-ku isagu wuxuu kusoo bilaabmaa sanka qeyb meel ku beega buu kusoo bilaabmaa waxaa la dhahdaa nasopharynx.
wuxuu kusoo xigay qayb afka ku beegan oo la yidhaahdo orofaranagas ama hilib dalqada inta ka hooseysa meelahaas kulli aanu qaana af-soomaali ahaan, iyo qayb intaa ka yar oo isla dhaa hayba faranagas. Waa meesha uu larangas iyo u kala qaybsamaya mataqaanaayey u kala qaybsamaya marka esophagus. Larangas hungurigii cadaa iyo esophagus hungurigii mataqaanaa casaay halkay u kala qaybsamay weeyaan. Way faranagasku stomach ba jirta, small intestine-ki, isma calooshi, midhciirkii yaraa iyo midhciirkii weynaa. Waxyaaba accessory jiro markaas iyo u gargaara iyagu mataqaanaayo laga maarsamaano. Ilkihiiba iyagu soo laga maarsamaano carabkii metidii oo ku taalo liverka beerka hoosteeda, gasa liver granitska waa granitskan xusuusidaya candhuufta xusuusidaya saddex badan loo kala qeybiyaa submi baratoid oo ugu weyn, sublingual iyo submandibular saddex badan loo kala qeybiyaa barat mase liver granka waa xusuusidaya iyagu fruud iyo sibeesidaya sida soran kuna candhuufta liverkii baa jira beerkii iyo bankriyasti way haddaynu intaa kusoo xijisiino waxaan ku xigayaa tiiska badan waxna iyaga gaadha mechanical ahayna cunto loo buriyo. Carabkuna wuxuu badan inoo caawiyaa calalinta iyo matqalqitaanka organiska kale accessoryga iyaguna badanaa waxay soo burburis karayaan secretionska kuwaasoo iyagu badanaa fududeynaya inay cuntadu matqaan la buriyo. Way arkan waa physio anatomical ahaan sida uu yaallo markaabu noqonaya. Halkaa waxaynu kasoo bilaabi doonaa inay afkii akaas tangiyo carabkii carabkii wankaasi badanaa halkan iyagu waa salivary glandkii waa la isku dhaadaayo kuwaas iyagu badanaa ugu weyn ee ugu dheer waxay noqonayaan baratory glandkii kuwana waa sublingualka ku carabka hooseeya iyo submandibularkii saddexaas la isku dhaado mataqaana saddexaas la isku dhaado badanaa salivary gland halkana waa tangigii halkan waxa noqonayaa pharynxkii soo soconaya kandheragas waxa noqonaya esophagaskii haatan mataqaana liverkii waa kan isagu kandheeracas way waxyaro ka hooseeya waa mataqaana gallbladderkiibu noqonaya isagu markaas small intestine ku taala isku dhaa dhiidhinamka jejinamka iyo eliumka baa la isku dhaa way waxana waa wallaadi intestinkii qaybtaas badana waxa la dhahdaa qaybta badana waxa la dhahaa waa mataqaana waa appendixka la dhaa femigis appendix baa la dhahaa qaybta colon baa la isku dhaadaayo sigmoidkan baa la dhahaa transfer colon iyo descending colon iyo mataqaana iyo sigmoid colon ka colon baa inta la isku dhaa intaas laga soo bilaabo ilaa intaas oo dhan colon baa la isku dhaada way halkaa waxaa kasii hooseeya anal canal baa kasii hooseeya iyo mataqaan anastema rectumti baa kasii hooseeya way intaan baan isleegi doonaa insha allah largest sign kara naga soo eegnabeed intaas oo dhan baa largest sign la isku dhaa ilaa rectumka la anal way markuu dhaashasa barasisku mada mataqaana dhashasha kama cuntada burinta waxaa kamid a injection cuntada markaad ku samaysa cuntadii qaadato eed ka qaadato afka cuntadii way soconaysaa movement baa cuntada ku dhacaya ugor in waxa ka horeeya movementka waxa ugu horeeya mastication inaad calalayso cuntaday kamid tahay laakiin dad wixii calalinweyda socon maayo cuntadii markaad mastication ku samayso waad liqaysaa cuntadii bad waad liqaysaa isi waa loowin cuntadii brestalise wadaba dhaqaaqaysaayo ay samaynaysaa inay ka dhaqaado from afkii ay sii mardho mataqaanaayee esophagus kila calooshii iyo tagaysa iyadoo contraction and relaxation is ay salaano kale waxyaabaha markaad contraction sooysa cunsi aad liqdo oo kale like contraction kale u qaabisan tahay waxyaabaa relaxation sameyna waa sphincteriskii meesha caloosha maray ama aan mataqaana hunguriga ulahaayo kale sida qeybta aber erwiya ugu leexan segmentation and mass folium inay cuntadii soo kale ismilmisho ay waxyaaba kale ku biirsanto sida loo burburinayo hadhow talo loo buriyo ee calooshu tigto ay u sidigsato mataqaana midhciirkeeda midhciirkeena asaa kaloo socaysa mechanical digestion baa jira ujeewin baad ka samaysaa cuntada canlaynaysa mastication soo kale waxaa lagu jirin garan lagu yaraynaya mar kuleeya mataqaana stomach calooshii waxaa lagu mix garanaya segmentation iyo segmenti maraysa qeyb qeybida maraysa chemical digestion baa jira guriga kuwaasoo lagu segreshi karayo by enzymes baa u gargaaraya chemical digestion si cuntada loo buriyo waan arki doonaa xilliga dambe sii leetar absorption baa isagana jira waa lasoo absorption garanaya cuntadii waxoo soo transport garaysa lagu leeya product bloodka ayaa lagu soo transport garaya lagu macnaa marka lasoo nuugo waxaa la dhex geynayaa bloodka si jirka kale nutrientiga loo gaarsiiyo iyo lymphatic wallkii baa isagana jira soo kale lymphatic wallka waxaa jira lymphatic system xidhaao lymphatic system badana waxuu qabtaa bloodka waxbaa dhexmara fluid baa waxaan ujeedaa fasaleska waxaa dhexmara maxidada waxaa dhexmara dhiig dhiigaas badanaa iyagu wuxuu dhexmaraa dhunta dhexdeedu meesha macnaha oodan codow wuxuu dhex maraa sa laak tuumbadoo kale markaa ma xidhiirsano oo mid mataqaanaay ma aha meel ka banaanay laakiin meelaro bannaan ba jira notilekiidi waxyaaba kasoo daato badanaa qabta lymphatic systemkani
by defecation baa ku dhacay degtan ma taqaan cuntadii intaas oo dhan soo soo absorption gareey defecation baa ku dhacay intee digestion system intana la digest gareey macna aanan la waxayno kala badan ma taqaan waa la siidaya saxar ahaan oo kale way halka waxaan ku soo dhameeyay introduction ka haanti iyo fraction case iyo waxyaabo ka koobnaa anatomical ahaan oo kale ma soo eegnay hadda waxaan soo gudbinaa histological ahaan haddaynu soo aragnay as a gross anatomy waxyaabihii la arkay waxyaabahan la arkay inuu ku dhex yaalo calooshina maxaa ka mid ah histology aan kulli waa chorus dhan oo muhiim ah chorus-kan histology wala dhahaa histo ana waa tissue wala dhahaa lodge ina waa study waa barashada study chorus kasta kulli lodge da uu leeyahay waa study waa aragtay in badan histo na badan waa tissue macnaa waa tissue lagu arko in microscope macnaa wax microscope ka lagu arkaa oo ishaadu ma qabanayso way and from esophagus to anal canal laga soo bilaabo hunguriga ma taqaanay cas ilaa iyo anal canal-ka waxay leedahay wax ku dahaaran ji ay wuxuu leeyahay afar layer buu leeyahay oo ku dahaaran markaas oo la dhaqdo mucosa submucosa muscularis externa iyo serosa la dhaqdo mid mid bana shaalo dulista ag doona arki doona ka hor iyo noqdoona mucosa way mucosa isagu madanaa oo moist epithelial layer weeyeenoo waxba isagu qoyinaysiya macnaa waxbu radsiya si absorption ki oo meesha u dhacdo salaan kale maanta dad meel ma taqaan salaan kale dad miis masaxdo kale say wax ugu dhigan way fudaaneysa dad PML biyo ku taayso kale say wax soo qabsato yara way fudaaneysa soma kasaay kale ugu qabisay layerka la yaqaan mucosa elementarkan way saddex faction buu leeyahay wuxuu soo scratch kareya mucus oo fluid marka isagu wax qabto kale sanu soo sheegayno as like oo lagu daadinay weeyaan layeriski ma taqaanay marka GI-ga si wax lagu soo absorption kareyo ay soo absorption kareysa digestion-ka end product digestion waxay soo absorption kareysa marka cuntada la buriyo la dhameeyo end product-gaas ayay soo absorption kareysa ugu faa'iideysa waxay ka barasho kareysa against infections ka barasho kareysa waxyaabo ka daafacayo life on earth la dhaho ka daafacayo in meesha bacteria soo dhex galaan bay oo unugyada difaaca meesha jooga waxa ka kooban yahay lagu leeyahay saddexdan ku kooban yahay mucosa wax ku laayeen kareysan qayb epithelial qayb lamina propria la dhaho iyo qayb lamina muscularis mucosa mid baan inshaallah saddexdan isku dul taagi doonaa intee noo gal layerkeena labada mucosa ku xiga sub mucosa way ka kor yahay noqdoona epithelial line epithelial line oo kusagu wuxuu leeyahay laba epithelial ma jiro uu leeyahay marka ma taqaanay uu leeyahay epithelial line waa macnaa waa epithelial waa salisyo ku dul yaala ma taqaanay GI system ka meel kasta ku yaala salaam kale nan keratinase is hadaan u magac isla fanaan nan keratinase stratified squamous salisyada badanaa waxa loo kala qaybiyaan ma taqaanay skin ka leeyihiin keratinase iyo nan keratinase waxyaaba keratinase ka wax kamida sidaan ka cidiyo kale waa ay xalay waxyaaba baxo kare salaam waxaad maqashay ma filaya salaskaas wuxuu baxaa by keratinase salis keratinase marka lagu leeyahay waa salisyada baxa for example sida timaha kale way baxaan markasta oo naga iska gurna cidiyo waa kuwa baxay markasta waan iska gurna salaam kana ma taqaan skinkeen oo baxayo dad manta dhaawacmo kale waa ka skinkeen sidii soo celiyo kale waxyaabahaas oo dhan badanaa way baxaan oo way koraan baa lagu leeyahay kaas waxa loo yiraahdaa nan keratinase kuwa aanan korin waxa loo yiraahdaa nan keratinase sida salaam kale meelaha uu leeladu salaamkana carabka ma afkaaga kale dadka hoos harto furuurya ood meel casbad arki kartaa sa markaas furuurta hoosada sawso waxay soo kale si ilkaadu aragto waxaad arkaysaa leyergaas aan ka arkaysaa mataqaanaayo qoyaan ka badanaa leyerkaasaa ku hoosa la dhaqda nin keratinase ku dahriya waa mouska kaan soo sheegnay esophagus-ka hunguriga iyo analkana ka badana laga helaa nan keratinase stratified man magaciisa waxaa wax fiiqfiiqan oo kale oo saagu taagtaagan oo kale squamous noo mid fidsan wax fiiqfiiqsan laakiin saa u fidsan oo kale way wuxuu ka function ahaantiisina waa protection weyaanoo waxbu ka daafacaa waxbu doonaha ahaada xumbu ku daafacaa way simple coronary epithelial baa jira simple columnar waxaas column ka kale u yaalla weeyaan kaasigu wuxuu u qaabilsan yahay oo fakshkiisu yahay in wax soo absorption gareeyo waxna soo scratch gareeyo ka laakiin wuxuu ahaan protection khaasa waxbu ka daafacay kana laakiin waa waxinu soo absorption gareeyo waxna soo siidaayo way mucus ku badan wuxuu scratch gareeyaa protecti and digesting organs from digesting themselves boo mucus wuxuu ka daafacaa lagu leeyahay wuxuu ka daafacaa wuxuu naga protect wuxuu naga daafacaa digest organs organs kan mid qanaan digest ka wax lagu dhaaj gareenayo
from digesting themselves in you left to the deep score and I'm out oh man she deep score down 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 book up much and over the sun on color and had that but I know how sanaf soo qaadanay biraha badana waxa la mariyaa atqana ay saliid xayir xara saliid xayir waxay faa'iideysa in labadan birood islisin ama inay iswaxeyn qasada diraadeedo kale bayadna badana u qabisan tahay mucusku oo fudaya soo kala xufdaya food alloctrack in si fudud u dhax socon karto dib meesha hadii foodka alloctrack hadii meesha ay mariyaan dhuntay dhax mariyaan de way jilcinayaan mucuskana mucusku markuu sii daayo meesha way jilcsanaysa oo cuntada si fudud ba ku liqi karto laakiin badana dad mucusku aad maado cuntada waadi oo tan liqi kari waayso way stomach and iyo small intestine badana waxa ku koobay yihiin enzymes ay soo sugrishi karaan kuwaas oo cuntada buriya hormones sidoo kale leeyihiin oo la yaqaan interendocrine oo shaala xilliga dumarka doona sidoo kale lamina probiya iyo dadka lamina probiya waxay leedahay connective tissue leedahay blood vessels iyo lymphatic vessels leedahay oo badana iyadu waxa la yiraahdaa nourishment waxay ama taqaanay soo sheeg bacrim ama ma taqaan waxa la yiraahdaa nafaqeysa la yiraahdaa epithelialka kiyaa epithelial layerkan soo dhaafnay qoray baaxaysa absorption and absorption nutrients iyo waxay waxay madqanaay nutrientiga absorptionkeeda madqanaayadu badanaa u qaabisan tahay lamina probiya waxayna kuntiga kooban tahay life nodes kuwaas oo muhiimsan against madqana bakteeriyada ni hadir soo sheegney muscularis mucosa way signay jiray way smooth muscle ku kamayay kuwaas badanaa wuxuu qaabilsan yahay in cuntada dhaqaaqdo local movement of mucosa in layer kan mucosaha ay wax dhax dhaqaaq karaan buu badanaa u faa'iideeya way keenay labaad wuxuu noqon lahaa ku soo dhaweynay mucosa oo saddex soo kala qaadnay epithelial line epithelial layer ki iyo madqanaay lamina probiya iyo q dambeeyo ha muscular externa annu soo kala qaadnay seroski way seroski wadna haysan laba waxay nagu xigeey samaykoos samaykoos badan waxa kooban yahay loose connective tissue yaro madqanaay iska liif oo kale oo like aanan adkeyn oo dense aanahayn secretory gland gland oo hoos diinaya life nodes ki oo ka difaacaya infectious ki ama disease ki xilamida iyo blood vessels oo madanaay leeyahay samaykoosan hukoobin sidoo kale layer loo yaqaano samikoos layer ku xubadan hukoobay enteric nerve bulbs nerves ba halka dhaxa nerves ka soo badanayo control GI du soo sigrish kareeso GI go nerves ay iska leedahay madqana GI go gooni haanteeda lafteedu muscularis externa ma isagu soo kroo jiro muscularis externa wax ka soo bilaama mouth ka pharynx ka aan madqana ay madqana upper esophagus ka muscularis externa ga ku dhaara bal ugu aso la shaqna dayo dhamaan ciye ku xidilay ma taqanaay muscularis externa somaha markaas muscularis externa ugu afka iyo ka pharynx-ka iyo ka upper esophagus-ka badan waxa ku koobayeen skeletal muscle muscularis saddex malo kala qaybiyaa skeletal muscle smooth muscle iyo cardiac muscle markaas kan skeletal muscle-ka dad markasta aragto waa mid voluntary aad ugu aad maamulaysa marka inta afka iyo pharynx-ka iyo upper esophagus-ka adiga maamulaya qadigan cuntadii liqayay dhax soconaysa adiga maamulaya qadigan xisaab kala taada hungri marka xilqado kala ka hungri karo dhaqaaqay intaada maamulika laakiin wixii ka hoosay oo kala maamuli kartay smooth muscle bay noqonayaan bal guliyo muscle ka yaranayaan wuxuu noqonayaa smooth muscle muscularis externa-ga yaranayaa wuxuu noqonayaa madqa smooth muscle buu noqonayaa wahi kuwaas soo produce kareen guliyo voluntary wala marka mid aad ugu maamulaysatay mid aad u xukumaysa skeletal muscle from is externa soo kale skeletal muscle buu muscularis externa-ga anal canal-ku isagu waa isna skeletal muscle weyn oo kuwaas oo u faa'iideeya lagu u sameeyo anal externa anal sphincter da waa kan aad arkayso ma taqaan sara oo kale markaad asaxaroonayso kale iyo mar kale way kala duwan tahay markaad xaroonayso waxa automatically bay isaga furmaya sphincter iyo analki dabadi markaad taqaanaydka saxaroon karto si fudud laakiin mar kale oo taqaanay way xiran tahay waxa jira ay externa anal sphincter kaas oo skeletal muscle koobanood taqaan markaa adood maamulayso kale way noqonayaa kaaso bayr mid kariya lagu leeyo voluntary contraindication inaad maamuli karto waxii xaqitaanka macnaha ama saxarooyinka wixii lamid ah aad maamuli karto way dhammaan tragas muscularis ku xukuu leeyahay kala yaqaan muscularis ku badan wuxuu kooban yahay lagu leeyahay smooth muscle weeyaan general ahaan smooth muscle ka marka laga hadlay lagu leeyahay haddana hoos shaqnay skeletal muscle kiisan soo aragna marka skeletal muscle kiisa tushiido laga helo laakiin badan isagu waa smooth muscle hadduu leeyahay laba layer inuu lahaanayo inner iyo outer bil qara inner marka wax noqdaan circular mid wareegsan outer kuna marka mid longitudinal dhaadheer buu noqdoonaa involuntary contraction marka kuwan smooth ku isagu badanaa waa involuntary adigu ma maamulaysaa adigu ka madax binaayay ma maamulka tii kuwan la maamuli weyn contraction la maamuli weeyaan
both smooth muscle smooth muscle labadaniba labadan smooth muscle inner iyo outer kuba waxayna ka caawinayaan breakdown in cuntay la buriyo lagu leeyahay iyo cuntay la isku dhaxdara lagu leeyahay digestion lagu daraa lagu leeyahay secretions waxa la soo sagash gareynaya si loogu daro lagu leeyahay cuntay loo buriyo ama hydrochloric acid haato ama acidic haato also for see it good ama haato matqana enzyme si loo buriyo sidee cuntay u dhaxdhaqaaqdo taraagi ana meshi le matqana calooshi iyo matqana mindhicirka xilmidaha muscularisku badana soo kale wax ku koobayaan lagu leeyahay nerve supply gareeya lagu leeyahay jiga sida myenteric plexus iyo plex of arc badana plex kaas uu ku koobayaan lagu leeyahay matqana nerve iskan ku koobayaan muscularisiga isagu waa nerves goonia matqana markaas jiga kuwaas oo ka wada kooban labada isagu lafahantiisuba autonomic iyo sympathetic iyo parasympathetic iyo plex iskan badana wuxuu control lagu leeyahay motility-giisa way leerka u dambeeyay waxa noqondana serous ma noqondana serouska maxay serouska waa kaliirka ugu sareeyay marka la arkayo eegu sareeyayaan way waa serous membrane waxa kuwan lagu leeyahay connective tissue iyo epithelium wixii marka bilow diaphragmka diaphragmka lagu hoosay diaphragm waa organ kaas ka hoosaya ribiska ama feeraha leerka halkeeda hoos ka hooseeya raas waxa loo yaqaan wixii inta ka hooseeya visceral peritoneum baa loo yaqaan serous way yahay waxyaabaha dawo regulation kareeyay jiga ayaga bana seereegi doona insha Allah xarijeen islaarka ku dumeyn noqon doono demandamo dheeraaday regulation of digestion waxyaabaha regulation marka digestion ay dhacayso cuntadu madqaan la burinayo waxyaabaha regulation kareeyay kuwan mechanical and chemical stimulus jirta arin ba jirta stimulus jirta arin taaso madqaan ay maamulaysa lagu leeyahay chemical iyo mechanical waxaan wixii inaad cunto caawiso iyo wixii inaad chemical ahaan la buriyo waxyaabahaas waxaa madana ayagu maamula stretch receptors tara la dhaho ayagu dareemo osmolarity ambrist of the substance in the lumen iyo waxyaabaha joogtay luminka ama taqaan ama intestine ka dhex joogtay ama madqana tushiyada gudaha joogtay ba maamulaya lagu leeyahay madqana mechanical in mechanical cunta loo buriyo caadahan wax mechanical iyo badana madqana chemical kale duwan mechanical wax u baahan force iyo xilibada u baahan laakiin chemical wuxuu baahan yahay waxyaabaha fluids ko kale ama enzymes oo kala burin waxa isku kala burinaya laakiin aduun burinays mechanical ahaan kale waa calalinta oo kale noqonaysa laakiin chemical ahaan kale enzymes waxa ka qabsanaanay waa intrinsic nervous ba jira lagu leeyahay intrinsic nervous ka waxa tanama dana madqana ay waxay control aan jiga ayaga wax la dhaa autonomic nervous system ki waa sympathetic iyo parasympathetic badana sympathetic waa wuxuu decrease kareya function ka jiga halka parasympathetic wana uu ka increase kareya jiga function ka de parasympathetic baga isi kala la yaqaanay inaan soo dhiganay isla garanaynaa rest and digestion barada maga isi kala labaad marka aad fiinis xilliga aad ku jirto re madqana sympathetic jirka uu ka cansan yahay kale oo blood supply gu oo madqana oo bladdki oo constriction bladdki liye bladdki macnaa oo fasaliski ay constriction yihiin yari yihiin blood flow badan dhex mareynin na madqana cuntadii ayna dhaqaaqayn muscle-ska oo dhaqaaq oo joogsaday oo muscle-ska shaqeynayo baadaw due to the sympathetic ma socona iska dhiganta cabsii function gici ay go yaraanaysa laakiin halka sympathetic uu isagu badanaa marka uu muscle-kii u dhaqaajinaya muscle-kii activate garanaya madqana waxyaabaha secretions ko dhan buu soo siinaya parasympathetic xilliga xaraa rest and digestion 8 minutes waxay kordhinaysaa intaasi and function-kii gici way intrinsic baa isagu jira madqana uu iska leeyahay madqana GI-gan uu ka madax bannaanayay maskaxda oo maskaxda kuma koobna kaliya madqana autonomic-gan maskaxda uga imanaya laakiin wuxuu leeyahay mid gooni oo la intrinsic oo isagu u gooni ma la dhaa magaca kale qana enteric nervous system ba la dhaa enteric nervous system kaas wuxuu iska leeyahay GI-ga laftiisa kale isagana laftiisa isku maamulay meel kan la kamay minasiga laftiisa ka imanaya way waxa la dhaa mucosa plex ba la dhaa wanaaga dir soo aragnay ugu soo naga sabicos leerki iyo myenteric plex kan ay hadir ku soo arkayna madqana muscularisiga sternik ki gu dambeeyay ama ki maskalka ahaan ilaahay waa labada ayagu badan waxay maamulaan madqana inay GI uu isagu kaliya oo ismaamuli karo soo kale GI hormone system kuna isaguna oo maamula regulation iska oo maamula ma nuu joogtay GI-ga isagu dhaqaaqdiyo isagu socoto okay thanks for your watching kuliyadu waxaad sida fiican u daawatay waqtigu inagu dheeradaan filayaa de concept ka badan oo concept ka insha Allah mataqaanaayo concept in la isla fahmo sababta uu badan yahay waxa idin rajaynayaa kulan insha Allah casharkan ku soo cisho doontaan a few years series oo daawan doontaan insha Allah idan la jacashay walaal kaana u faayde aduuna insha Allah in dhirigalisa no dhirigaliso inaad mataqaana markaas no like gareysaa video geyna sa dhirigalon ku xiloon casharanta halka uga sii wadnoon anaguna socodno dad baad u faaideynaysaan
laakiin dad daawataan iska tagtaan dee dhiirigelin mahalna ka dhigantahay kan shalo xariijinaa dowlad kana ugu shar gareeyso qofka la jeceshahay nasleedahay u baahan yahay aduna kulli maasatay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.